kusoo dhawaada 10 asub 10 keenna maanta waxaan ku qaadanayna chain rule. Chain rule waa kamid ah qawaaniinta derivatives-ka. Qaanunkan waxa loo isticmaalaa sida loo keeno derivative-ka composite functions. Marka waa maxay composite function? Composite function. Marka waa maxay composite function? Composite function waa function wuxuu ka kooban yahay dhowr function oo isugu jira. Marka soo qaadanayna haysano f of x equals square root of x, g of x na inay tahay ka soo qaad x square plus 1. F composite with g, sidoo kale loo qori karo f of g of x, waxay noqonaysaa halkan waxaan ku haysanaa f of x, halkan waxaan ku haysanaa f of g of x. Marka meel kastoo x ah waxaan ku bedelanaynaa, meel kastoo functionkan f ay x tahay waxaan ku bedelanaynaa g of x. Marka f of g of x waxaan noqonaysaa x, waxaan ku bedelanaynaa x square plus 1. Marka waxaa loo yaqaanaa composite function, sida arki karto wuxuu ka kooban yahay laba function, yaani halka kan kan wuxuu ka kooban yahay root x iyo x square plus 1. Function kan, yaani root-ka, waxaa loo yaqaanaa outer function. Waa function-ka dibadda ah. Kan waxaa loo yaqaanaa inner function. Waa function-ka gudaha ku jira. Marka hadda square root, yaani root-ka kan, wuxuu inoo yahay outer function-keeni. Inner function-keeni waxaa inoo ah x square plus 1. Marka inoo haddarta function f of x waa root x, yaani derivative-kiisa waa keeni karnaa, oo waxay kaliya u qoran karnaa x to the power half, kadibna derivative-ka waa keeni karnaa, power rule-na waa isticmaaleyna. Sidoo kale g of x waa keeni karnaa, iyaduna waa fududahay, bas ma dhici kartaa inaynu kan keeni karno oo labada ka kooban. Marka ka waxaynu isticmaaleynaa chain rule. Marka qaanunka chain rule wuxuu ina dhahayaa hadaynu haysano function sidaan oo kale ah, waxaa u bixinaya kasoo qaad in magaciisa la dhaho f of x. Marka f prime of x waxay noqonaysaa derivative-ka outer function-ka, yaani f prime of outer function, innagoo aynu bedelayn inner function-ka sidiis usoo koobi garaynayna, oo lagu dhiftay derivative-ka inner function-ka, marka derivative-ka aynu noqonaysaa. Marka waxaanu qaadanaynaa marka kowaad derivative-ka outer function-ka, innagoo g of x, yaani inner function-ka sidiis aynu ugu bedelaynaa isaga ma bedelayno, kadibna waxaanu ku dhifanaynaa derivative-ka inner function-ka. Marka hadda aynu function-kan qaadano, aynu keeno derivative-kiisa inoo isticmaalayna qaanunka kan. Okay, marka haddaynu haysano aynu niri, waxaanu bixinaynaaba y baa kasoo qaad, y equals root x square plus 1. Function-kan aynu haysanaa, marka hadda waxaan u baahanahay derivative-kiisa. Maxay noqonaysaa marka? Derivative-ku waxay noqonaysaa, halka waxaan ku haysanaa y prime, waxay noqonaysaa derivative-ka outer function-ka. Yaani horta outer function-keenu waa maxay? Function-kan waxaa loo sii qoran karaa y equals x square plus 1 to the power half. Saan loo kala sii qoran karaa. Marka innaga outer function-keeni waa maxay? Waa kan. Yaani wuxuu ka dhigan yahay outer function-keeni oo kale qoys to the power half, ama waxaa loo kala qori karaa x to the power half oo kale. Marka derivative-kiisa waxaanu samaynaynaa sida x to the power half aynu samayn lahayn. Marka outer function-ka derivative-kiisa waxaa noqonaya half ka soo deji, half, kadibna half ka halka jar, waa maxay? Waa minus half. Inner function-ka ma bedeleyno, sidaas ayaan isugu biirayna, waxaan noqonayaa x square plus 1. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa derivative-ka inner function-ka. Marka derivative-ka x square plus 1 waa maxay? Waa power rule, maxaa kale inoo soo baxaya? 2x. Marka saan inoo noqonaya. Derivative-keeni, sidaan waa ogeetay karnaa, waa si simplify garan karnaa, madaxa halkaasina 2x oo lagu dhufta half. Marka laba marka aynu half ku dhufano, waxaynu soo baxay x keliya. Marka y prime waxaa usii qoran karnaa
x لو دفتي x سكوير بلاس 1 تو بلاس 1 تو باور ماينس هاف سين انو سيقران كرنا اما دي ربط عدار ربط نوسي سيبلفا قران كرتا ما داما كانو يهي و نيجاتيب باور وحين او قران كرنا y prime equals x نيجاتيب باور كانو حين جيني نهوس و نغانا يه x سكوير بلاس 1 تو باور هاف مركا ديفت كين ساني نو نغانسا وحيكيني يو سميني outer function ki yani qoys ki outer function ha when derivative ku sameeyne inu inner function ki inu bedelin kadibna waxaan ku dhifanay derivative ka inner function ka marka hadda aynu qaadanno example kale hadda aynu haysano ka soo qaad y equals waxaan haysana x cubed plus 6x minus 3 to the power 20 يعني كانوا نايسنا كيف في جزء بحنا ما إحنا قنيسا حدا قانون كسي غرت بحنيري حتى قانون كانوا حنا نغنيا f prime g of x all of t g prime of x سانو نون غنيا من القانون كاني مرك حدا يا outer function كاني يا سا inner function كاني inner function كاني حنا نغنيا function كان جودها كتيرة outer function كاني حنا نغنيا قوسك oo powerkiisu labaatan yahay marka hadeen u baahanahay y prime hayno noqonaysa y prime hayno noqonaysa labaatan ka way soo dejineyna outer function keenu drift ku sameeyneyna marka labaatan ka soo deji 20 inner function kama taabaneyno waxa noqonaya x cubed plus 6x minus 3 power kan labaatan ma halban ka jireyna waxa subaxay 19 inner function marka hadda drift fees box ku sii difaneyna oo lagu dhiftay derivative ka inner function ka halka maxay sanna x cubed maxay noqonaysa derivative kiisu 3 soo deji kadibna power ka halka jar so 3x square kadibna halka maxay ku haysana 6x 6x derivative ka noqonaya y 6 minus 3 no constant marka ever marka derivative sa inoo noqonaysa saas aanu ku tagi karna okay marka haddeerta waxaan kala ku tusayaa si kale oo qaanun kan loo qoro marka qaanunka kan marka waxaan haysanay inri f of x equals f g of x f of g of x marka kan inu haysane marka waxaanu qaadan karnaa in waxaanu ka dhigan karnaa inner function ka yani inner function ka waxaanu qaadan karnaa u marka waxaan dhigi karnaa let u equal g of x marka hadeen u g of x ka dhiganay maxay noo soo haray halkan marka y halkan y baan bixinaya marka waxaan dhahay y equals f of u marka halkan waxaan keenin karaa derivative ka marka function-kan waa maxay waa u in terms wuxuu qoran yahay x marka kan waxaan qoran derivative-kiisa marka keenin waxaan noqonaysa du dx kan waxaan noqonaya dy du madam qoran yahay y in terms of u marka qaanunku wuxuu dhahayaa dy dx dy dx waxaan noqonaya dy du all over du dx marka qaanunka sidatan waa loo qoraa marka hadda aynu example kan ku soo celinno inoo isticmaaleyna qaanunka kan marka example keenu waxaanu haysanay y equals x cubed 6x minus 3 to the power 20 kan inu haysanay marka inner function keenu waxaan dhahayna let u equal inner function keenu waa kan x cubed plus 6x minus 3 sanan dhahayna u inner function keenu waxaanu noqonayaa u marka hadaynu sii wadano y maxay inoo noqonaysaa inner function waxaan ku bedelnay u waxaan noqonaysaa u to the power 20 marka hadda kan hadaynu keeno derivative-kiisa hadaynu keeno du dx maxay inoo noqonaysaa du dx maxay noqonaysaa derivative-ka kan and kan waa x cubed marka waxaan noqonaysaa x cubed to the power 2 halkan maxaa ka soo haraya kii oo 6 derivative-kiisa 6x derivative-kiisa waa 6 marka saan inoo noqonaysaa du dx okay kan maxay inoo noqonaysaa dy du dy du maxay inoo noqonaysaa labaatan ka soo deji 20 u to the power 19 marka qaanunku waxaan dhahayaa
dydx waxay la mid tahay dydu oo lagu dhiftay dudx. Okay, marka dydx waxay noqonaysaa dydu oo lagu dhiftay dudx. Okay, marka dydx waxay noqonaysaa dydu. Marka dydu waa maxay? Dydu waa 20u. 20u to the power 19. 20u to the power 19. All would have said du dx. Du dx waa maxay? 3x square plus 6. 3x square plus 6. Okay, marka u qiimihiisa ku beddelnayna. U maxay noo ahayd? X cubed plus 6x minus 3. Marka dy dx waxay noqonaysaa 20x cubed plus 6x minus 3 to the power 19 all would have say 3x square plus 6. Marka answerkan waa tii hore inoo soo baxday oo isla iyadii isku sibay inoo noqonaysaa oo jeeda isku jawaab. Marka anuu qaanunkan ayaan ka jeclahay, badana qaanunkan ayaan isticmaalaa, bas kan waa isticmaali kartaa aad rabto. Kan waxaynu sameynay inner functionkii waxaan ku bedelnaynaa u oo kale aan u qaadanaynaa, kadibna functionkan wuxuu noqonayaa y u markaa ku bedelatana g of x markaa u ku bedelsaana ku noqonaysaa, kadibna labadaba derivative baa ku sameynaysaa, kadibna labada derivative baa isku dhifanaysaa, kadibna u daadi baa bedelnaysaa, qiimaheeda baa ku bedelnaysaa. Marka video kan intaas ku soo gabagabeynayaa, video soo socda waxaanu ka bixinaynaa example kale oo ku saabsan chain rule. Marka hadaa video ku wax su'aal ka qabto, comment iyo tag. Hadaa video ka sheena, like, subscribe, asxaabtaada la wadaag.